ciidamada booliska ee gobolka Saaxil ayaa maanta saldhigga dhexe magaalada Berbera ku xidhay gudoomiyihii xisbiga wadan ee gobolka Saaxil Sheikh Saleeban Saciid Cali. Kadib markii aanu dabagal ku sameynay sababta xadhigga gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Saaxil ayaa waxaan ogaanay inuu xidhan yahay waaxda fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Berbera. Madaxa fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Berbera Cabdi Ciige oo aan wax ka weydiinay sababta ay xidheen gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Saaxil iyo waxa ay salka ku hayso ayaa waxa uu sheegay. Anigoo magacaygu yahay Cabdirsaaq Maxamuud Ismaaciil ahna madaxa fayadhowrka degmada Berbera, laba qodobba maanta halkan waan kaga hadlayaa. Dhibaatada amba saameynta ay ku yeelato expedite-ku dadka iyo bulshada ku dhex nool magaalada Berbera, amba gaar ahaan iyo guud ahaan dalka. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaan maanta soo qabanay oon calan ka cadeynay inaan Sheikh Saleeban kaalintiisa ee qaybta supermarket-ka inaan ka soo helay expedite-da. Haddaan ka horreeyo maxay tareenta Sheikh Saleeban waa sheekhi magaalada aan ka warhaynaa. Goobta aan ugu tagnayna waa supermarket-kiisa. Haddaba haddaan ku helo expedite-ka iyo soo dhulka yaalla amba qof maal dhigay isku ururiyay amba store ku xiray, waan ka qaadnaa. Kabacdi gubitaan baan u sameynaa, waantaanu qaadnaa oo soo gubnaa sida caadida tahay ay qabato sashinka fayadhowrka. Haddii kale amba laga helo talaagad alaab ku jirta nooca doontaa noqoto sharaab ha noqoto, sidoo kale marfashka alaabaha saaran ee dhacay aanu soo qabanno, qofkaanu ku helo waan ku aragno qofka wuxuu mutaysanayaa xarig iyo ganaax. Ganaaxiisaasoo noqonaya 3 milyan ilaa 10 milyan amba 3 bilood ilaa 9 bilood xariga. Wasaacadda qofka lagu helo labadaba waa la soo raacin karaa, labadaba waa heli karaa. Wasaacadda qofka helo nala ogolaado weeyaan. Haddii qofkaasi ogolaadiyo ganaaxa laga qaado, waa digniin buu noqonayaa ganaaxaasi, dibna ugu noqon maayo, isagoo qura maahay bulshada dhammaan taa faraya. Sheikh Saleeban maxaa ku xidhan? Sheikh Saleeban waxaan ku xidhnay oo aan ku soo qabanay kaalintiisa qaybta supermarket-ka ayaa waxaan ka helay isbaadheed. Kabacdi inamada shaqaalahaba aanu ka soo helay iyagoo meesha ay taalo, inamadii baa la hadlay uu noo yimi. Markaan noo yimi alaabta u rartay, wuxuu alaabta lama qaadayo, waxaan ka soo bedeshaa maxay talan goob kale ka soo bedeshaayo, halkan maaha laguma qaadayo. Taasina munaasib maaha, shicib kule kala mid yahay. Qofka isbaar laga helaa xarig iyo ganaax weeyaan. Maxaa ku cadaynaysaan? Taas ma jirtaa cadaymo. 5 qof oo shaqaalaha hejinta u joogta, sidoo kale ciidankii baa joogay, nin askari la socday, askarigii uu dowlad galamay. Sidoo kale hadii taa laga maarmi maayo, waxaan leenahay cadeyn kale oo filiyoyin ka dumnay, filiyo kilibaan ka dumnay, waan la wadaagi doonaa saxaafadda hadday u baahato. Waanu haynaa kilibadii, waanu haynaa isagoo guranaya, waanu haynaa isagoo gaadhigiisa ku guranaya, waanu haynaa sawirradii, waanu haynaa kilibadii, waanu haynaa dhammaystiran. Way hadii jeer inta badan shaqadan hejinta haysaan ee dukaanada yaryar iyo meherada magaalada gudaha gashaan, maxaa bakhaarada waaweyn waamahadsan tahay. Waanu galaa anagu goob qulaan dhaaf ma jirto, ajidaashii qorshaha nagu jirtaa 6 biloodkiiba marba ololaha la qaaday expedite-ka, waayo time buu leeyahay amba duration buu leeyahay. 6 months-ka horeba waxbaa dhaca, 6 months-ka dambena waxbaa dhaca. Markasta ololaha waanu qaadnaa, bakhaaradana waanu galaa. Tii u dambeysay imika aanu waanagii gubnay 25,700 kiish oo daqiiqa expedite aan soo qabanay, waa nagii gubnay oo wadee TV-da iyo meel walba laga arkay, waan gudnay. Bakhaarada waanu galaa, dukaanada waanu galaa, goob kastoo maxay tahay alaab dhacday lagu iibinayo amba raashin tahay amba wax kale tahay baana. Sidoo kale dukaanada iyo bakhaarada qula maahe, waxa kalena baana farmasiyada, waa dawada waan eegnaa duration bilaada, waqti bilaada. Sidoo kale dawada laga yaabo mararkii qaarkood wax dhacay dawo aan dhicin, laakiin qaabka lagu talagalay amba digriigii aan hagaagsanayn. Waan la eegnaa caafimaad ahaan, aqoon aan leenahay inaan ku soo saarno, kuna eegno aqoontadii xirfadeedna waan leenahay, shaqala tababaran oo aqoon iyo xirfad leh oo socdaan. Taa saacad walba waan sameynaa, waqti walba waan sameynaa. Dadku waxay aaminsanyihin Sheikh Saleeban siyaasadda ugu xidhan yahay xaaladda xisbiga ka tirsan yahay. Taa maxaad ugu sheegaysaa? Bulshooyinka ku dhaqan Soomaaliland, gaar ahaan Berbera, waxaan u sheegayaa wax siyaasad ahaan wax boolis dhaa ma jirto. Anagu waxaan u shaqeynaa bulshada, idinkaan idin shaqeynaa, bulshadaan u shaqeynaa. Maadaama bulshada u shaqeynaa, anaga maxaa siyaasadda isu dhex gelinaya? Waxaan ka qabanaa waa sun. Maraan wax ka weydiinay madaxa fayadhowrka ee dawladda hoose in xadhigga gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Saaxil uu yahay mid siyaasadeed looguna gabanayo arintan la xidhiidha in alaab dhacday lagu qabtay dukaankiisa, ayaa waxa uu kaga jawaabay. Siyaasada maana xun, wax siyaasada naga dhexeeya aan u xunna ma jirto, aan ku soo qabanay, laakiin waxaan ku soo qabanay isbaadheed. Suntana haddii madax iyo haddii majiyay, labadaba waajibaas kumida laga marinaya, waana laga qaadanaya. Ganaaxaasi waqti buu ahaa, isla saacadda aanu soo qabanay, hadduuna la ogolaan lahaa la mar lahaa
وحبيهد لكن إيمك قفكو جناح قرا أنبا حال جوح لغنيا مركو إسبريت كورتي وقاطي جاريس كوكوري مركو ناكي هوا مركو اسمه جوا كجاري نارن تيرا محا شرعي يا الله محا عارف جسم لغنيا عارف جسم حقوان جاري مركو لك هاي إسبريت كي سقو محا ترى قاطي مش وقينا الشيكو هل كانوا قي لفزة بقال وسمينيا محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربراه